إن كوكالات بيا هايستة وحنا حسبيد كمان لا يند موضوعنا في ينكي هاي كل حرس كرر كل كوكالا كرر وحنا مجال ده هرجيسة هذا الأول اللي ضيوت هاك هيسو تميره لقمو رابيان مجال ده هرجيسة محمد عارضو ويان عندنا هنتي لقمو هايستو عندنا الدنيا ما أنت نشوف نحوق لقمو هايستو لكن تتك أيديولوجية هي مبدأ أي لقمو هايستا لقنا دعية لقشوا هي وحنا تسيدو فهسيسو وتتكو أي أبسل هذا أي تتكو كهنا كتا لكن قب قب يغري وين صار عفنا تري وحنا نشوفنا حوين عول وغض فدي بهلي جدا وين ود عنه مش وجه ما تدي هرجالو هاي تمي تربينا ذي يا تصدها مرنا إن مركها حلي وحبطة صدي يمشن قرها بحنين كان وسفر كان حنا هيستا سفر وحوينه وحوي أنا حلي جي سياحين قرتي سياحين وحيابها أولي هي ريدة كصوب حياة قال كنا ما لنتو دي ماها عندكوا مشان يلا تنكي وقص إنه نحتاج عبها ما أنت لكن إذا كيف رح تجي وحبك هوريدي وحتى أي قاعدة كريان مهين إذا كوا حيسوي النية دلوقتي تشيو نحوينها ضد كيف فرتوا ده إذا سوما بحنا ضد كان أنا كبرنا كتبنا ناركي ضد كور هاي السنة وربعين توه حلسوق لي إن ضد كنت مكرفون ولا لسه دحمري للي هي أرضي ده أرضي إنه سفر قاعد أرضي اللي جوي كوا هاي شغالة waanu wanaagsan taa wadayaal waxa hadda garabkayga fadhiya gudoomiyaha degmada Koobiye Sudoo Kamay ee xisbiga wadani gudoomiye ee wad la socotiyo madaxweynaha Soomaaliya safar buu ugu baxay gobolada bariga Soomaaliya khudbada kala duwan buu markaas soo jeediyay maxaa kaaga baxay khudbada madaxweynaha safarka uu ka warheynayo madaxweynuhu waa baxay gobolada bariga uu baxay waxa weeyaan xaaladu waxay maraysaa dad uu ogaadayo waxa weeyaan xawlal mariidada baash markii soo gaadho way adkaataa odaygu dhidir uu kudkiciyay أومبو سفر كاسين نقدا بي أنا جاي لطه هاي بحوي يعني أنا سفر حلقي سي جورتي سي معها إن وح كسوة بحينا بحوينا وح لقي سقي لوج فدي معها بحوي يعني ما أنت ضلك وح سقي تورشة سلاش نك عشود بيه بلوج ترى وح أي نسقي ني وإن صندوق دول كلا دقة تورشة ده لقاله لكن ما أنت إنه تقال إعلامي من نسقي إن تاكسك وح كاكسي ترى بحوينها dad ki furto deeday soomaay bixina dadkan anagu banaanka tobanayn arkay dadka war haysana warbaahinta waxa la soo galiyay in dadku inta mikrofoono la sii dhaxmaray la leeyahay ardayda ardayda inuu safarkaas ardayda lagu gooyo ku aha iyo shaqaala oo iskuuladii iyo maxaddadii inta ciyaalka laga soo ururiyo wadooyinka la soo tabayo waxbarashadoodii laga lugooyay markii la waayay cid kale oo soo baxda shaqaalihii baad ayaa tacadil ugu sameeyay oo la yiri qofkan soo bixinay safarka madaxweynaha iyo waxa weeyaan ka soo qayb gelin madasha uu marayo ama tuulo ama degmaha joogo qofkan ka soo qayb gelin shaqadiisa ku waayay marka waxa weeyaan saameynta kale iyo dhibaatooyinka kale ee dadku ugu sameeyay waa qofka marka la doonayo cid lama qasbo dadku iyaga soo baxa iyaga yibaad iyagu wuxuu dhista laakiin baasha waxa maraysaa in caga jugleen shaqaale lagu sameeyo in dadkii la soo direeriyo oo wad ka wareysan ardayda aad wad ka wareysan marka anigu safarka waxaan u haystaa safar uu madaxweynuhu waxa weey aan xilligi si ahayn goortii si ahayn waxyaabaha uu leeyahay ereyada kasoo baxay dagaalkuna maalintoodii maaha ciidanku 25kii ogos inuu dhex tagaabahay maanta laakiin ciidankii uu dhex tagay waxbu ka hor yidhi waxa ay qaadan karaan maheen ciidanku waxay sugeeyeen niyada loo dejiyo in waxa weeyaan darajada dadkii loo kordhiyo in ciidankii la in loo sameeyo waxa weeyaan motivation in loo sameeyo ay sugeeyeen laakiin may sugeeyeen maanta inuu isaga yeyno halka waxyaabaha iska dabaleeyeen ee muddooyin dad aan waaqiciga bal lahaysanin ka soo baxaya may mudnayn ee way iyadoo sanadkan Soomaaliland ay doorasho jeer garoobayso bilo kooban ka harsan yihiin in madaxweynaha qaranka iyo waliba saraakiishii ciidamada ugu sareeyay markaasi sheegaan oo yidhaahdaan dagaal guul baan ka gaarinaa xisbi mucaarad ahaan idinka sideebada arrintaas idin ka muuqataa والله ده وحي أنا جاي لتحي إن كلي أنا قهرت شخصيا نفكي أنا قهرت ليه لكن قف كستو عقلي اللي ودريمية ما أنت إن أنا طلقوا اللي بعتوا بهنين إن عد كلام اللي بعتوا بهنين تقال دين قول كجارين إن شليب اللي تقال مي وكجار لها أو نوع قول بالخدي أو حول بالسمي مركع عدي تقال قول كم جاردو شقول على روح وقدامه والهرا لواي لكن تقال قول إنه جو حداي ما شرتو بده وين هنا وحوي واجي ده بكمر ونشي كديسو waxa weeyaan waxba iyo naga daasaday nootumin iyo waxa weeyaan iyo daraamooyin aan jirin waxa ku jirtay maansadeed raawiin bahliga daawayno dad cunay ma joogey madide hargolow haytimi dirbanada iyo daasadaha maran in marka
waxaan leeyahay waxba taasada iyo shanqaraha bixinina doorashada gal sanduuqa dhulku yaala commissionkii waa diyaar wax waliba waa diyaar madaxweyne doorashada gal oo wax weeyaan dalkan isbeddel buu diyaar u yahay dadkiisu mar dambe fartooda eedi maayaan waxaanu dhisaynaa oo dadku maanta isku raacsay musharax madaxweyne ee xisbiga wadane madane cabdiraxmaan maxaa cabdilaahi ayaa la dhisayaa oo waxa weeyaan dalkan isbeddel ka dhalin doona haddii alla yidhaah dadku ku midaysan yahay oo si xalkani waa inaga bixi doona haddii alla yidhaah bilo yar oo dhowe waxaan leenahay madaxweyne inagadaa dhibaatada iyo dib u celinta iyo hagaardaamada oo doorashada gal iyo guddoomiye ee cabdiraxmaan cerro waa musharax madaxweyne xisbiga wadane ee xaaladda gobolka soolbu in badan ka hadlaa ayuu dhaahdaa ee waxbaan ka bedelaya ee adigu rajin ayaad ka qabtay inuu cabdiraxmaan cerro ka bedeli doono ee xaaladda markaasi gobolka sool markasta ka taagan horta dee cabdiraxmaan cerro waa siyaasi bisil waxna kuma dhammaadaan waxna kuma dhammaadaan dagaal waayo xalku ma aha inaad xabad qaadato ood qof isla hortaagto waxa weeyaan intaad qori isla hortaagto waxa la yidhi inan yarba oday ugu shaqayn jiray ayaa wuxuu ku yidhi odaygaa dili jiray wuxuu ku yidhi war waxaan kaa daynayaa ushii baan kaa daynayaa si wanaagsan u shaqee dawadna wuxuu ku yidhi anna kaadidi rashaa kugu soo samayn jiray ayaan kaa daynayaa waa inan yar marka raggu waxa ficilka la yidhaahdo haddaad ficil ula tagto uu sii laba laabaya laakiin waxaa qurux badanaad waxa weeyaan xal iyo islaax iyo waxa weeyaan isku soo dhoweyn aada ku daydo ood dhinacyada nabad iskugu keento ood adigu mar walba nin weyn baa haada cuntaaye aad adigu mar walba kii tanaasula noqoto dadkuna sidaasay ku wada socdaan waxa weeyaan cidna hanti laguma haysto cidna dunida maanta aynu joogno xoog laguma haysto laakiin dadka ideolojid iyo mabda' ayaa lagu haystaa oo laga dhaadhiciyaa oo lagu shubaa iyo waxaan aada sido ood fahansiiso ood dadku ay u bislaadaan ayaa dadka ku hanan kartaa laakiin qabqab iyo qori waynu soo dhaafnay duni waxaynu joognaa waxa weeyaan caw lagu wada fadhiyo lugniyar bay haysataa qolada la yidhaahdo israa'iil wax aanii haysani ma jirto waad ogtiino falastiin wax walba waa lagu riday wax walba maanta waxay marayaan inay yidhaahdaan inay isku eedeeyaan wasiirkii gaashaandhiga iyo madaxweynihii dagaalkan lagu jabay ciidankii ku jabay adaa ka dambeeyey iyo adaayna geliyey maraykan ba caawinaya sabab ay uga cawdaan ma jirto haddana waxay uga cabanayaan oy uga ooyayaan dhibaatada kasoo gaadhay ciidankoodii niyajabka kasoo gaadhay kuwii reserveka ahaa ee u joogay baa kule dagaalkaa ma gelayno oo iska soo taagay markaa faa'iidadu dagaalleeyay wataa wey soomaalina hadday sanadkani dagaal qaado oo ay markaasi xukuumadda imika jirtaa ay lasacnadood mar labaad dagaal markaasi uu ka dhaco doorashadii somalilan ee la filayay markaa bilaha kobanna ka hadhsan yihiin caqabad noocyay ku noqon karaa dagaalkaas horta ilama aha waxa weyaan dagaal baa dhacaya waxna waa wax dee uu kulli wadaadkuunu mala afku kaga dhacaya laakiin xaaladda lagu jiro xataa hadduu dhaco waxaan isleeyay dadku uma jahaysna kuma jahaysna meesha la yidhaha dagaal dadku doorashay ku jahaysan yihin cid maanta u diyaari ma jirto cid weerar nagu hayso oo dee qaranka weerar ku haysa oo waxa weeyaan lascanood joogtaana ma jirto waxa weeyaan wanma reer somalilana laakiin dariiqyo kale oo loo mari karo ayaa jira oo aan ahayn inaynu dagaal maxkuul u tagne laakiin weeye kale oynu u mari karo oynu kula hadli karo ayaa inoo yaalla waxa weeyaan dalka weeraro kale ku socda kuwo kan ka badan baa ku socda kuwa ah laga difaaco kolley qodobka iyo xiga wuxuu noqonayaa waxa weeyaan madaxweynaha soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyeyba dalkan faragelin iyo weerar ku haya haddii cid laga difaacayo ama madaxweynuhu cid ka difaacayo taasaa weerar ba-ana nagu haya waxa weeyaan waad ogeydeenoo heshiiskii ka dhacay heshiiskii turkiga ka dhacay dee waa lagu kala kacay waxa weeyaan isna wuxuu maalin walba la soo taagan yahy tv-yada la taagan yahay anigaa madaxweynihii soomaaliya anigaa soomaali ka taliya hadduu soomaali ka taliya waxaan isleeyay xasan maxamed uu dana soomaaliyeed iyo jacayl soomaaliyeed iyo midnimo soomaaliyeed ku jirto 7 ninoo isku reera oo 7 hawiyaah muu hor fadhiisiyeen dowladda 7 iyo 7 nin oo isku reera oo jifadiisa na umuu direen safiirada dalalkan la jaarkaa kamuu dhigeen dalalka la jaarkaa iyo dunida intuu fadhidaaba 7 iyo 7 baayaa jifadiisa hoosa waxa weeyaan haddii inuun midnimo dani ka hayso ama uu jacayl somalilan hayo muu sameeyeen qoyskiisa kumuu koobeen xukunka iyo awoodaha dowladahana lama hadashiyeen waxa weeyaan marka waxaan leeyahay
هذا أول هيسو وصورة فكرة يسو حويا في الصومال هذا صورة فكرة يسو عشورة تشوف اللان يجارسي يين يبدلان سوق بكارها أي مك ما لنتي صدحات مرايا أو حرام أو وحويا فات كأو سكر لي أنا أقول لما بهذا وطل كتاك هي داركت هي بلو تاك لا يو للاي لكن عشورة داركت لوسور رقط أول لوسار مرك حوالي لصفقة مالو بلصفقة وحول بليسكتي ده بدك خال لقي ولا عني مرك واحد لين بدحونه هذا أول هيسو السؤال لان كل شيء كان سؤال ده وانا معمولا قال بدل لان يجيب لان قال ساعة شهور تفات كده سو صارتي إن وح كلام قط كلام كتر سريع وح ويان إن كوا كانت بيا هيستة وح ويان حسبيد كمان لا يند موضوعين وفيين كي هاي كل عرس كرر كل كوك كلا كرر وح لي مقالة هرقيسة هذا أول ده ضيوف تاك هيسو تميره لقمو رابيان مقالة هرقيسة محمد عارضو مقالة هرقيسة وعاصمة دي قرن كنا أي تميره لقمو رابيان وح لي حتى ده ساق صارنه أما يسقري أما يسعسم ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور غايقا حافيسكاقا إيو غوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن